kulantii aan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dhabka hadal qaybtan hadii ay baahdo loo ogolaado waxaan ku eegi doonaa dhinacaas iyo Soomaaliland taariikhdu markay ay ahayd 19kii bishan habeenimadeedii magaalada Burco ee maamulka Soomaaliland waxa ka dhacday dhacdo aad iyo aad u xanuun badan nin ayaa waxa uu dilay gabadh ay xiriir wada lahaayeen oo saddex caruur ah dabcan horay ninka lagu dhushay taas oo lagu magacaabo Ugbaad Cali arintan ayaa waxa ay markii dambe dhalisay in ninkaasi gacan ka hadal isaga iyo gabadha ay dhaxmaraan kadibna gabadhii halkaas uu ku dilo hadaba waxa ay noqotay mid kood mid ah dhacdooyinkii ugu dambeeyay ama tacadiyadii ugu dambeeyay ee deegaanada ama deegaanada Soomaalida ka dhacday taas oo qalbiyada shucuubta Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed aad u gilgishay waxaana ka dhashay mudaharaadyo iyo banaanbaxyo waaweyn oo aad waxa weeye arintan looga soo horjeedo looga dhidhiyay waxaana laga codsaday maamulka Soomaaliland in xadgudubyada noocan oo kale ah ee dumarka lagu la kaco loo sameeyo sharciyo adag kuwaas oo waxa weeye lagu la dhaqmayo dadka arimahan oo kale iyagu waxa weeye falanka noocan ah geysta falanqeyaha barnaamijka dhabka hadal jaamac galad ayaa waxa weeye dhinacayga bidix fadhiya inta daqiiqadaha mafoodin ugu soo haya qodobkan ayaan falanqeyn doonaa hadduu eebaha wada ogolaado arrimaha noocan oo kale waxyaabaha soo celceliya sida looga hortagi karo ama maartay loo zuulin karo iyo dumarka la tirkoodaba sida dadka noocan oo kale hororka ay isaga difaaci karaan jaamacow soo dhawow dhacdadan waxay ahayd dhacdo xanuun badan Ugbaad Cali waxay ahayd gabadh dhalinyarada dabcan saddex ilmoodna horeba inaan ugu dhashay ninkanna waxa weeye de nafteeda ayuuba u qoonsaday mara wuxuu waaba kufsiga waxa laga qofkii deyntii la kufsado oo dhaawac iyo intuu soo gaaro in qofkii waxa weeye uu caad iska noqdo oo intii la daaweeyo marna waa mar qudhilad ka jira marka muddooyinka dambe waxaa soo batay qofkii intii kufsi waxa weeye lagula kaco in la dilo hawshan bal Soomaaliland iyo sida ay u gilgishaday daawasha marka hore la wadaagto bismillaahi raxmaani raxiim waan salaamayaa dhammaan asxaabta ku xidhan barnaamijkeena dal iyo dibad meeshay dooniba ha joogaane nin horta dhacdadani waa dhacdo argagax la weeyaan iyada oo maxaan ku idhaahdaa ayto dhacdada bishii hore ka dhacday magaalada Muqdisho weli raadkeedii uu sii qoyan yahay gabadh yar oo maxaan ku idhaahdaa ayto ka mid ahayd ardaydii sanad dugsiyeedkii sanadkani dhammaysay oo lagu magacaabay xamdi faarax iyadana maxaan ku idhaahdaa ayto si arxan darro ah loola dhaqmay oo sida la sheegayo yacni kufsi iyo dil la isugu daray ayaa dhacdadan kale ee kasii argagax badan iyana ay timid ee ka dhacday magaalada Burco arrimahani waxaad moodaa yacni arrimo taxane ah oo weliba qorshaysan ma aha markaad falalkan fiiriso barnaamij hore oo aan arrintaa kaga hadalay gabadhii xamdina iyadana waan ku sheegnay arrintani waxay u muuqataa arrin qorshaysan oo dejisan oo istaraatiijiyad loogu talagalay dad dana gaar leh ay fulinayaan oo maxaan ku idhaahdaa waxaan ma aragtaa ay yihiin wax qorshaysan oo meelo kale laga soo abaabulayo soomaadan garan kadibna kolba qof iyo kolba magaalo ay saameynayso waxani ma aha wax hadda bilowday ama sanadkan ama labadii sano ee lasoo dhaafay maaragtay soo bilowday ma aha waa wax sanadihii ugu dambeeyey oo dhan soo socday oo inta badan magaalooyinka Soomaalidana ka dhacay waqooyi koonfur iyo bariba baribaha ugu darnaatay ama Puntland haba ugu daraatee marka dhibaatadani waxa weeyaan dhibaato kulli u baahan baaritaan iyo in maxaan ku idhaahdaa ay bal waqti la geliyo waxa ku kalifaya wiil Soomaaliyeed gabadh Soomaaliyeed in uu inta u quuro kufsi haddana uu dil ugu daro yacni wax aniga hadda aan fahmi karo ama wax qof maaragtay maskaxdiisu fayowdahay uu si dhayala ku qaadan karo falkaasi wiil Soomaaliyeed oo caafimaad qabaa geystay ma aha runtii waa tahay jamcu saan ognahay muddooyinka u dambeeyay waa ay soo bateen waxna waa wax kufsi caadi ah lagaa qofki inuu ka kaco waxna waa tan dilka qofka loogu darayo nafta laga qaadayo butan oo kale dhowr jeer ba ka dhacday meelaha ugu badnayd ayaa ahayd caayisho kale aad loo xasuustaa xamar bishii hore waad xasuustaa tana hadda dhacdooyinkii ugu dambeeyay argagax la ahayd arrintan ma lays oran karaa waa wax abaabulan oo waxa weeye hay'ado iyo shirkado laga yaabo in ay ka dambeeyaan oo qorshaysan ilka casow horena waan u sheegay haddana waan ku celinayaa aniga maskaxiyan dadka waxaan samaynaya wax aan maaragtay maskaxdayda ku dhihi karo waa sidan ma aha ragga Soomaaliyeed way dhici jirtay
midin kaaro ku dhacday oo gabar Soomaaliyeed ka dul dhaca aadiyad buluu deegaanka Grand la dhijiray ha fiican qofkaasina waxa weeye hadii wana dhimanino aan la dilin asaga ceyb u dhiman jiray ba waaru oo qofta kooran oo inkaaro ku dhacday buu ahaan jiray aadiyad hadda sanadihii ugu dambeeyay shan lixdi sano ee ugu dambeeyay waxaan ogeyn boosaaso gabadh yar oo dhalinyaro ah oo maxaan ku yiraahdaayto nin ay wada sheekaysanayeen oo lagu yiri askari buu ahaa oo maxaan ku yiraahdaayto waxbinta taranka xabad kaga dhuftay Soomaadan garan een laba dhacdo oo kale oo iyaguna garowa ka dhacay baa jiray oo iyaguna fool xuma horey dhacdo kale oo kasi midan ka horeysay oo aan jeclahay hal sano adigu iyo siyaasada in laga joogo taariikhdeeda hadda ma hayo 2018 kii ahayd baan jeclahay iyaduna burca ka dhacday baa jirtay oo ilma yar oo saqiira isna sidan oo kale lagu sameeyay oo ninkii maxaan ku dhahday ee booliska markii dambe ay qabteen oo deexaalkeedii anigu wuxuu ku dambeeyay ma garanayo waliba dhacdada waxaan jeclahay inaysan burco ahayn ninku inuu garowa ka baxsaday oo lagu qabtay meesha la yiraahdo burco markaana halkaas maaragtay adigu arintii lagu dhexgalay oo qaab maaragtay beeleed iyo wax loo dhexgalay waxaynu ogeyn tii gaalkacyo waxaynu ogeyn bay dhabo oo wiilal lagu kufsaday wiil lagu kufsaday xamdi kadib wiilal baydana waxa way jiray Soomaa garan waxaynu ogeyn xamdi waxaynu ogeyn oo kasii dambeeyay wiil 10 jir ah oo isna laba nin oo dareeska ciidamada qaba ay maxaan ku yiraahdaa ha masiibadu waa mid socota weeyaan waxaan markaad fiiriso aqliga ha lagu dhiga cilmiga kaasha baa leeyahay waxaan wax maaragtay iska dhacaya ma aha wax iska dhacaya oo sidooda ku dhacaya ma aha waa dhexdaas waxaa jiray oo Soomaaliland aad ugu badnaa iyo waliba Puntland-ba inkastoo Soomaaliland ay aad ugu badnaayeen gabdhaha oo la afduubo inta qof maaragtay sixroolo oo kale amyaa adugu dad uun si kale ah unba intay qofka umsaa u taabtaan qofku iska raacay siiba gabdhaha ha si fiican oo la leeyahay kaliyaha lagala baxayay iyo qaar maxaan ku yidhaahdaayto ilaahay soo badbaadiyay iyo kuwa la waajaan iyo cidhib meel ay dhigeenba dhibaatadaasaa waa socotay si fiican dhibaatadii tana dabada loogu qabtay oo waxay gaadheen mar burco iyo hargeysa waxay gaadheen in gabadh yarba banaanka usoo bixi weydo aad iyo aad oo gabadh yaroo istiibiya ka ganjeelka intay kasoo baxday biyo wada biyihii ay weerash ku dhaqaysay isla banaanka ku daadi gaari halkaas kale u taagnaa muddo inuu subahayo unbaa nin kusoo dhaqaaqayo walaal ma meeshana deganay ma gurigana degan tihiin ha waxaan rabay inaan ku weydiiye gabadhii ninkii uu taabtay gaariga unbay hore ka gashayba waan garta dhacdooyin noocaas ahaa jiray markii dambe waxaa soo baxday waa lala dagaalamay oo way fashilantay laakiin dad badan bay maaragtay sababsatay waxaa soo baxday marka in la leeyahay dadkani dad xubnahooda yaa laga beec mushtareya oo kaliyada lagala baxayaa beerka lagala baxayaa sababka lagala baxayaa meel heble lagala baxayaa gabdhaha marka siiba minka in lagala baxayo yaa la sheegayay wax dooniba ha noqotee arrintani waa arrin abaabulan arrintani ma aha arrin iska dhacaysa ma aha arrin maxaan ku idhaahdaayto iimaan laawe oo maaragtaayto si ku qabsatay oo u sameeyay waxaan aniga waxay ila muuqdaan wax qorsheysan la soo dejiyay dhaqaale ku baxayo lacag la soo geliyay ujeedada laga leeyahay iyo danta laga leeyahayna heedaha ku shuqulle yaa waxay tahay inta baaraan inay ogaadaan waxaanu meeshu ka imaanayo iyo sida uu u dhacayo wiil iyo gabadh sheekaysanaya kufsi isuma quuraan Soomaa garan gabadh aad sheekaysanaysaan oo aad isleedahay mustaqbal ka raadi oo aad doonayso inay qoys ku noqoto ood meel wada degtaan maxaan ku ilaahdaayto intu gurigeedii ay kuugu gurigeedii aad ugu tagto ama ay gurigaagii kuugu imaato in maxaan ku ilaahdaayto aad isugu darto kufsi iyo maxaan iyo dil aad isugu darto arrintaasi ma aha arrin caadiya wata dad maaragtay la dhihi karo waa dad shukaansi ujeeda iyo dad maxaan ku ilaahdaayto waxaas ujeedana ma ahayn dadkani kufsina uma jeedaan maxaan ku shukaansina uma jeedaane waa dad qorshe kale laga leeyahay aniga aragtidayda waxayse u baahan tahay waqti inta la geliyo dadaal xoog la geliyo oo dawladdi gasho oo lala kaashado hay'adaha caalamiga ah ee dambi baarista hadda ninkii gabadhan burco ku dilay waxa la leeyahay ama ay wararku sheegayaan ninkan yacni markii falka uu geystay isaga isgeeyay stationka oo isxireeba ha taayir baa waxa ku tusinaysaa inuu bareed u sameeyay kasoo sameeyay ha si bareed ha wata
qofka hadii xitaa ilaahay iimaanka ka qaad markii horta wixii alla kuugu sababayo waa gooni aad iyo aad qofka say anuu ma garan karo si laba goor hal goob ah iimaanka loogaga wada qaadi karo waday jamaa wad dadba waxay qabaan in mukhaadaraadka iyo isticmaalkiisa oo dhalinyarada muddooyinka u dambe ku soo badanay ay waxa weeye qayb ka tahay faldabiyada noocan oo kale taa taam ku muuqata waa suuragal laakiin mukhaadaraadka iyo maxaan ku yiraahdo waxyaalahan maanka dooriye ee dadku ay isticmaalayaan Soomaalida horta in badan way soo isticmaalaysay aad iyo aad dad badan ba soo isticmaali jiray bulshada sida hadda loo isticmaalo oo horeyaan hore loogu isticmaalin laakiin wax mamnuuc ka aha oo reebana ma ahayn isaga oo mukhaadaraadka iyo waxyaalahaasi ay jiraan iyo faldambiyada noocana dhici jirin aad iyo aad oo aysan maxan ku yiraahdo wax la yaqaano ayna ahayn hadii aan la keenin maxan ku yiraahdo mid ka isagu qofka u diraya labadan falba inuu wada sameeyo hadaan hadda la keenin oo qorshe cusub una ahayn in ma islihi mukhaadaraadku waxa weeye markii qofku uu isticmaalo dadka qaar way iska farxaanba aad iyo aad qaarna way iska ooyaan si fiican oo waxa weeye qofku inuu wax dilaba waxa laga yaabaa inuu kan shaheelin aad iyo aad ficilada noocan ah qof daroogaysan oo maxaan ku idhaahdaayto aan taam ahayn dee qof la diriray wuu dili karaa aad iyo aad laakiin anigu ma aaminsan intuu bahashii cabo oo balaayo ka dhargo inuu intuu heblaayo u yeedho oo uu sii diyaarsado wixii uu ku dili lahaa marka u timaado kadibna uu kufsi iyo dil isugu daro isaga oo maandoorsan yacnii aniga taas iima muuqato reer somalilan see looga falceliyo arrintan arrintan arrimaha reer somalilan keliya soomaaliya oo dhan bay gelgishay aad iyo aad ummadda soomaaliyeed oo dhan yay gelgishay sidii ay u gelgishay tii maxaan ku yidhahdaa taxamar ka dhacday ee tii gaalka ay ka dhacday ay soomaaliya oo dhan u gelgishay ayay falkan waxashnimada ah ee loo geystay ugbaadna uu dareenka qof kasta oo soomaaliya u ruxay soomaaliya garan wax qoys ama qof ama xaafad ama maxaan ku dhahaa deegaan ama dowlad ama maamul gaar jinsiga soomaaliga ah yaa nin jiirka lahayaa jiriidka kama qoslo gabdhahanaga waxa maxaan ku idhaahdaayto kuwa dhibaatada u geysanaya qof kasta oo soomaaliya way damqaysaa soomaaliya garan waxaad moodaa raggii soomaaliyeedna inay bahallo noqdeen bahallo haddana iyagu aan bahalnimadooda mid iyaga ka imaanaysa aysan ahayne ay u muuqato mid maxaan ku idhaahdaayto dana kale laga leeyahay warinka soomaaliyeed hadduu wax dilayo nimanka ha dilo awl hore nugu isdili jireene waatay diba ilaahay qof kugu sababahayo nin quman oo maxaan ku idhaahdaayto lagu qabsan karo hadhow ama lagu dili karo dil waxba gabadh maxaan ku idhaahdaayto masaakiin oo berimageydeyda ah oo laga yaabo in maaragtay damac kaa galay waxba maxaan ku idhaahdaayto ha u maaragtay ha isu xiniyo weynaynine nimanka kula faca haddiiba ilaahay kuwaalahayo ood wax dilayso maxaan ku idhaha qof iska kaa celin kara birta la aad waatahay ugu dambeyn waa ay soo noqotay dhacdooyinka noocan oo kaleta ee dumarka soomaaliyeed lala beegsanayo dumarkana waan ognahay soomaalida dhaqankeeda xitaa xiliyadii laysdagaali jiray laysku duuli jiray xoolaa ka dhici jiray birimgeyda dhici jiray ilaa hadda waa la dhahaa laakiin hadda dee dhibka weliba dadka ugu nugul ee aad kale u dhibaateeyo ayay noqdeen dumarka maxaa la gudban ma jiimka gala oo ragga iska celiya leeyahay mise maya niyahow horta jiimkan waxba ma celin haye aad iyo aad ma ogyanaa hadday qoftii tababar soo qaadato maya waxa keliya ee kulley horta moogtahay waxa ilaahay qadaray horta ma maartay cidina ma baajin karto anuu marka qaab aan waxaan hadda uga hadlo arrintan wacyigelin badan bay u baahan tahay baaritaan badan bay u baahan tahay gabdhahana waxaan dhihi lahaa bal xad ilaa iyo xad taxadara oo xaafadaha nimanka ugu tegan guryihiina iska joogaagii hore waxaa la dhihi jiray haagii hore waxaa la dhihi jiray ragna waa sahan gabdhana waa sugto bal isku daya kolle sugi maysaane ilaa iyo xad isku daya inaad maaragtay aad sugtaan haddii kale meesha aad tegaysaan waanaad wardiye kaxaysato wardiye kaxaysato sababtoo ah maanta naftii baa laydinku yimid waarun waxa loogu yimid gabdhaha ma aha kufsi iyo maxaan ku idhaahdaayto waxyaala la mida wax markii waxaa la yidhi markii walba waxaa la yidhi markii walba macallin yimaado
شيخ وهذا شيخ أمس ها هدي معلي بعده ولبا أرضي فوق كنا وإحنا عسيها هدي ماشي نفتي ماده كفسي وحوي وحكلوا نغنيا لعب صغير بنغنيا نفتي باللي سوي مذا بالبهاش أنت مير ميرين كرتان مير ميري أو ملاها لغلوغ يلا أيو كإل علي محمد هذا تحافظها أيضا لغو كرسونان كرين كإل علي أو وحين محل يجري حلال افتمال غشاه افتمال غشاه كغدكتا أذ ما سيها إجابة عدا وضيال إنتا سيكوزو قبقبين قضب كان قويسكي إيه لدي إيه أصحابتي إيه قدهام با رير بورما إيه رير سومالي لان إيه شعبك سومالي لان رير برعا ده رير برعا عفوان وان وقت تعسيني يا وان وقت تعسيني إنا قيري دا سي إيه قبر دا سي سيدا مارتي فورشوحن لو دلي فالكاسي فورشوحن لغولاك عاي لعدوين كان نوعا نوكالة تاهنا مملودة كالدوان سوماليات وحان لين هاي وإن وحاوي يقعن بريها لغو قبتها وددك تلابوين كان نوعا نوكالة قاضية إن وحاوي شرعي قالتك سيدا إن أنو نسيدوه كالة مركو هروان يرهي المباق ونمالين وحوقا ويا أن وان كتا عسيني يا قبر داس ولاشين إهل كيدي قويس كيدي قرابة ذي يبقودهان ummada Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka reer Soomaaliland iyo waliba dumarka Soomaaliyeed gaar ahaan gabdhaha reer Soomaaliland ee maxan ku yiraahdaa xanuunku u taabtay waan la dareemaynaa xanuunkaas waliba mid si aada yaan ula dareemaynaa ugbaadna waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdaws ahayd ku martii qaaday ha ka dhigo gacan ka xaq daran oo daalim ah oo laga yaabo iyadu inay aamintay ayaa maxan ku yiraahdaa dilka u geystay iyadana Allah u naxariistay waalidkeedii iyo caruurtii ay ka tagtay iyo ehelkeedii iyo asxaabtii iyo dhamaan ummada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iyadana iyaga sabri iman Allah ka siiyo aad u maasan yahay jaamac qodobkan intaas ayaan ku soo gogobeynaa daawadayaal tan iyo kulan dambe sidaas iyo nabadgelyo.